السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدب هذا البضم بهال كان لقي يدي وحن كدر سنة يا مرك هرا وحن ندعى يا يسدوها عصب إلا صوم مقعابي دكتور سليمان إلهي حلكا إنو كو أسترا أو فضيو وحي وناغ هاي وقبتي سدوي هرنا إلهي إنو ميسان كحسنات كيسة وقدره إنت أكدب دكتور بشير ديرية جامع وحل مقعابي labadi kun iyo 16kii bishii November baan filayaa inay ahayd December xilliga anna xilmaan hayn isna xilmu hayn safarna waan ku wada jirnay campaign iyo waxna kuma jirin warna kama haynin anagu aad isoo marayna ujeedadeeduna ay ahayd inaan isbitaal aan u nugno ayaa la magacaabay oo loogu sheegay in loo magacaabay isduwihii caafimaadka ee gobolka saaxil riyadeedii halkaasay ayay ku beemooday isagaan uu dhaxaad u ahaayo waanu daba soconayo saddex nin baanu hayno halkii bay riyadeedii isku taagtay isna wuxuu is yidhi mid caama iyo mid khaasa isku wadi kari maysid waxaan kaloo soo joogay maalintii dhoweyd ee wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku gobolka yimi markhaati baan ka ahaa intaasoo goor ayuu dhaktar bashiir codsaday in la bedelo waa laga diiday waanu isugu nimi maalintii dhoweyd waxaan filayaa bil ama laba bilood meelaha ka hor bay ahayd waa xilligii ugu dambeeyey ee uu wasiirka wasaaradda caafimaadku uu halkan marayey waxaanu dhaktar bashiir ka codsannay meeyarka barasaafka gobolka iyo wasiirku inuu lix bilood xilka noo sii hayo oo noo sii joogo jacayl aanu jecelnahay darteed marka horta waxaad ku tusaysaa mas-uuliyaddiisa iyo xilka uu hayay siduu u dhibayey ama uu islaa wartaba midhakani xilligii aad bannayn lahayd uu kaa bac weynaaday ayaa la gaadhay ayaan u malaynayaa inuu muxuu ahaaye dhaktar bashiir muxuu ahaayey uu arrintaa uu dareemay xilna waxaa ka taga ama diidaa dee qof culayskiisa og intaa kadib dhaktar saleebaan isna wuu nasiib badanyay nasiib wanaagsan baa ilaahay kusoo beegay waxa ilaahay kusoo beegay iyadoo nature ama waxaanay dowladda hoose iyo golaha deegaanku aan shaqadoodii aan ahayn ay ka codsadeen wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo guddiga caafimaadka ee gobolka ee heer degmo iyo howlwadeennadaba in ay faraha la galaan oo muxuu ahaayey ay hore u socdaan oo caafimaadkii aasaasiga ahaa ay dhaafaan oo caafimaad heer gobol ah muxuu ahaayey ay ku tallaabsadaan dowladda hoose naturkeedu waa inay ka caawiso wasaaradda caafimaadka heer gobol caafimaadkii aasaasiga waa loo fasaxay waana loo ogolaaday maamulkii jiray ee gobolka iyo muxuu ahaayey guddidii la shaqaynaysay ee madaxa bannaanayd ee gobolka dhisnayd caafimaadka iyo wasaaraddii iyo golihii deegaanku saas ku waafaqeen marka waxa imanaya oo bishan January u bilaabmaya in qalabkii cusbaaye loogu ballan qaaday iminka sheegayey muxuu ahaa xildhibaanku in loo soo iibiyo waa inuu ka baxno MR ma yaallo CT scan ma yaallo waxani ma yaalliin ka wadnaha lagu soo dhuftaa ma yaallo waxaasoo dhan waynu ka baxaynaa waxaa intaa u dheer oo ka mid ah miisaaniyadda golaha deegaanku ay ansixiyeen dhakhaatiirtii ku shaqayn lahayd ee ikhtisaasiyiinta ahayd iyagana in dabadda laga dalbo oo halkan la keeno iyo lix bilood mushaharkoodii markaa saleebaan nasiibkaasuu leeyahay waxaan leeyahay nin waliba tuuryada meel buu gaadhsiiyaa ilaahay dhaktar saleebaan xilka ha ku asturo halkaa uu gaadhsiiyey ama stagekaa uu keenay dhaktar bashiir waxaa looga fadhiyaa inuu ka sii horaysiiyo oo hore uga sii mariyo aad iyo aad baan u soo salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh